بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو وعن او وناكسان دا وضيالي دلكين بميل كستو اتشوكتان حالكاني ومرقاتي تي في كسو دوادة برامش كفلانقين تحوك تعالم ك برامش كد قيبتان وحينو ديرادة كسار دونا دا وضيال وراركي اقودن بيه دقالادة كسعوني يقودها دلك إثيوبيا تقريغا او سميستا إزغارسين اوغارا دوقين كسو عطا مقالادة مقالة عاسمة تقريغا إذا مدى تقريغا او مدافع روبك او قرد يقا قبلك أمحاردة iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dagaaladaasi marka la ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka dagaalka u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka Ethiopia iyo kuwa Tigreega TPLF ta ayaa ah wali kuwa ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia dagaalkaasina waxa uu yahay mid ka sii xoogaystay sidii uu ahaa saacadihii ugu dambeeyay gelinkii dambe ee maanta ayaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka ee Ethiopia ay soo qaadeen weeraradii ugu xoogganaa iyaga oo duqeyay magaalada Maqale waxaana ay bartilmaameedsadeen goobada dad rayid ah oo u badan yahay wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaafiic ay ku dhacday goob ay deganaayeen dad shacab ah oo iyagu ku go'doonsan gobolka Tigreega gaar ahaan magaalada Maqale waxaana la sheegay in halkaasii waxyeelo ay ka soo gaartay dadkaasi waxa jirta qasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta Diyaaradahan ayaa tir ahaan ka badan kuwii hore uga dagaalamayay gobolka Tigreega waxaana lagu soo waramayaa in ay ka soo ambabaxeen magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia xarunta u ah taas oo la sheegay in xukuumadda Abiy Ahmed ay ku kordhinayso weerarada ka dhanka ah TPLF ila wareedi waxa ay sheegayaan in kulan ka dhacay Addis Ababa ay saraakiisha ugu sareysa dalkaasi dhanka ciidanka isku raaceen in dagaalka la geliyo ciidamada gaarka ah ee Ethiopia isla markaana wixii xoog ah ee lahayo halkaasii la isugu geeyo si loo soo afjaro dagaalka maalmaha soo aadan Abiy Ahmed ayaa ugu goodiyay saraakiisha in qudhooda uu xabsiga dhigi doono hadii dagaalka aan u wajihin si dhab ah waxaana uu tilmaamay in iyagu ay gacan bidixaynayaan loona baahan yahay in dagaalka ay wixii awood ah oo lahayo lagu galo waxaana uu tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay in dagaal loogu talagalay saddex cisho dawladda Ethiopia inay ku soo gabagabeyso wili in uu socdo 17 cisho Tigreega ayaa dhinaca kale waxa ay bilaabeen in ay difaacyo xoogan dhigtaan magaalada Maqale iyo hareeraheeda sidoo kalena difaacyo kuwaas la mid ah waxa ay dhigteen magaalooyinkii ay dib ugala wareegeen ciidamada federaalka Ethiopia waa magaalooyinka Shire iyo Aksum duqeymaha ay diyaaradaha Ethiopia ee federaalka ay ka geysanayaan magaalada Maqale waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen arday kadib markii dhowr madfac ay ku dhaceen jaamacadda Maqale iyo nawaaxigeeda sida uu ku waramayo telefishinka gobolka Tigreega dadka deegaanka waxa ay warbaahinta la wadaageen in la duqeyay garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi halkaas uu dhaawac ka soo gaaray dad rayid ah militariga Ethiopia wili kama aanay hadlin duqeyntan ay rayidka la bartilmaameedsanayaan dhanka kalena TPLF ayaa xoojisay gantaalada ay ku garaacayso gobolka Amhaarada waxaana si gaar ah dhowr gantaal loogu dhuftay magaalada caasimadda uu ah gobolkaasi ee Bahradar xilli oo dagaal xoogan uu ka socdo gobolka Tigree waa markii saddexaad oo gantaalo lagu weeraro Bahradar tan iyo markii 2 toddobaad ka hor dagaaladu ay ka bilowdeen gobolka Tigreega warbaahinta gobolkaasi waxa ay ku warameysaa in gantaalada ay soo tuureen dagaalyahanada TPLF isla markaana aanu jirin qasaare badan oo uu geystay xalay ilaa maanta dhowr gantaal ayaa ku dhacday gobolka Amhaarada sababtuna waxa ay tahay TPLF waxa ay aaminsan tahay in dagaalka wax horinaya ay tahay Amhaarada oo iyagu qudhoodo ciidankoodu dagaalka ay dhanka hore ee jiida ka joogaan in ka badan 30,000 oo qof ayaa waxa ay ka barakaceen gobolka Tigreega kuwaas oo u barakacay dhanka Suudaan iyaga oo ka baqanaya in waxyeelo ay ka soo gaarto dagaalada soconaya warbaahinta ku hadasha afka dawladda Ethiopia waxa ay sheegtay in ay ku dhow yihiin caasimadda Tigreega walow dhibaatooyin badan la gaarsiiyay ciidankooda isla markaana dib loo jibiyay hay'adda UNHCR oo qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigreega inay gaaraan heshiis xabad joojin oo kumeel gaara kadib dagaal 2 toddobaad oo halkaasi ka socda hay'adda ayaa doonaysa in degdeg loo gaaro shacabka ku dhex go'doonsan dagaalada si gargaar bini'aadnimo loogu fidiyo qaramada midoobay waxa ay ka cabsi qabtaa in xaaladda ay faraha ka baxdo dagaalkana uu ku baaho deegaanka dhaca xadka ma kala cadda ilaa hadda qasaaraha dhabta ah ee wadarta guud ee ka dhashay labada dhinac hase ahaatee 24 saac ugu dambeeyay dagaaladii dhacay waxaa qasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyay ciidamada dawladda federaalka Ethiopia iyaga oo laga dilay askar 400 sidoo kalena waxaa laga gubay gaadiid badan oo kuwa dagaalka ah
dhinaca kalena madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Dr. Tedros ayaa beeniyey eedeemo uu u jeediyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Ethiopia, taas oo sheegay in uu TPLF ka caawiyey in ay hub badan helaan. Dr. Tedros oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa ahaa wasiirkii caafimaadka ee maamulkii TPLF. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yiri: waxaa jiray warar sheegaya in aan dhinac taageerayo, ma ahan arrin sax ah. Waxaan sheegayaa in aniga aan taageersanahay hal dhinac, waana dhinaca nabadda. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Tigreega in ay wada hadal ay ku soo abjaraan xiisadda si adeegyada caafimaadka iyo gargaarka loo gaarsiiyo dadka shacabka ah. Shalay ayay ahayd markii taliyaha ciidamada xoogga wada qaatay dadka shacabka ah ee Tigreega ee ku sugan gudaha gobolkaasi, kuwaas oo ay u suura gashay in ay iskula xiriiraan. Sidoo kalena, khubarada hirgeliyey shirkaddan isgaarsiinta waxa ay tilmaameen in 12 saacadood ee soo socda ay suurageli doonto in isgaarsiinta ay dibadda u furaan oo dalalka dibadda ah si toos ah looga wici karo loona soo wici karo. Waxa ay Tigreega tani ka caawin doontaa in ay iskula xiriiraan. Sidoo kalena, shacabka Tigreega waxay u fududeyn doontaa in ehladooda ay si sahal ah ku helaan, maadaama dawladdu ay ka xirtay shirkaddii isgaarsiinta ahayd. TPLF ayaa ku dadaalaysa wax walbo ay kaga guuleysan karto ciidamada federaalka Ethiopia ee weerarka ku soo qaaday. Dowladda Abiy Ahmed ayaa wada qorshayaal badan oo ay ku doonayso dagaalka in ay ku xoojiso, walow dhowr jeer lagu gaaday qidado dagaal oo ay soo bandhigeen Tigreega. Bal markana aynu eegno dalalka dariska la ah Ethiopia sida ay uga hadleen colaadahan iyo sidoo kale sida ay uga falceliyeen. Aynu ku bilowno Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo aamusneed ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda dalka Ethiopia. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa boggeeda rasmiga ah ee Twitter-ka ku daabacday qoraal ay taageero ugu muujisay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo dagaal kula jira xisbiga TPLF ee maamula deegaanka Tigreega. Qoraalka hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxaa lagu yiri: Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa in ay ku garab taagan tahay dowladda Ethiopia ee uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed, ilaalinta nidaamka dastuuriga ah iyo ixtiraamka midnimada dhuleed ee Ethiopia. Qoraalkaas ayaa sidoo kale lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya taageerayso midnimada Ethiopia iyo in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka gudaha ah. Balse goor dambe ayaa wasiirkii xilka laga qaaday arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu barta rasmiga ah ee Twitter-ka wasaaradda uu ku soo qoray in aanay jirin war qoraal rasmi ah oo ku aadan xaaladda Ethiopia oo Soomaaliya ka soo baxay Uganda. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu bartiisa Twitter-ka isna ku soo qoray in uu bilaabayo dhexdhexaadinta dowladda dhexe ee Ethiopia iyo sidoo kale deegaanka Tigreega uu dagaalka u dhexeeyo. Hase yeeshee, Museveni ayaa tirtiray qoraal uu barta Twitter-ka soo dhigay oo uu ku baaqayay in wadahadalo lagu dhameeyo dagaalka socda, kaas oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka ah ee Ethiopia. Wuxuu Museveni sheegay in dagaalka uu horseedi doono in dad badan ay dhintaan, isla markaana uu curyaamin doono dhaqaalaha. Waxay u muuqataa in qoraalkaasi laga saaray barta Twitter-ka. Lama oga sababta qoraalka madaxweyne Museveni looga saaray Twitter-ka. Dowladda federaalka Ethiopia ayaa ku gacanseertay baaqi ahaa in khilaafka wadahadal lagu dhameeyo lana joojiyo dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Hase yeeshee, madaxweyne Museveni oo la kulmay wafdi ka socda dalka Ethiopia uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku xigeenka Ethiopia wuxuu u sheegay dagaalka oo la joojiyo in ay deganaanshaha gobolka oo dhani ay dan ugu jirto, Ugandana ay diyaar u tahay door dhexdhexaadineed inay ka qaadato haddii laga soo codsado Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta dhinacyada ku dagaalamaya gudaha dalka Ethiopia wuxuu ugu baaqay inay raadiyaan xal nabadeed oo dagaalka lagu soo afjari karo. Wuxuu madaxweyne Uhuru sheegay in dalalka Kenya iyo Ethiopia inay yihiin laba dal oo muddo dheer ka soo shaqeynayay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda dhexe ee Ethiopia iyo xisbiga TPLF waxaan ugu baaqayaa in ay dagaalka iska joojiyaan maadaama colaadda iyo dagaaladu ay wiiqayaan dadaalada muwaadiniinta dalkaasi Ethiopia ay u galeen horumarinta dalkooda. Madaxweyne Kenyatta dhinacyada dagaalamaya wuxuu ku booriyay in ay mudnaanta siiyaan arrimaha bini'aadanimada ee shacabka rayidka ah, ayna furaan wadooyinka gargaarka bini'aadanimada dadkaasi loo marsiin lahaa. Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Jabuuti waxaa ka soo baxay warqad ay dowladda Jabuuti ku cadeynayso mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda dalka Ethiopia. Warqadda waxaa lagu sheegay Jamhuuriyadda Jabuuti xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay dalka Ethiopia in walaac xoogan uu ku beeray, Jabuutina ay si buuxda u taageerayso midnimada iyo madaxbanaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia. Dowladda Jabuuti, xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy, waxa ay u aqoonsan tahay inay tahay
تي حقيقين لهايت مدني مدى يوم مدى حبنانين دالك إثيوبيا جبوتي وحيكو باغدي دقالك قدها دالك إثيوبيا كسعودا إن نبض لغوصو دبالو يدا أو بلان قادة إناي ديارو تهي إناي تاغيرتو دادال كستا أو حل نبضيد لوغو رادين يو قلالاساها كتاغن ودنك إثيوبيا مدحوين إسماعيل عمر جيلي وحو قصر جيسا كو قابلي وفدي كالصعودة إثيوبيا ونهو قامنا يلا تليها أرمها أمنيغا الرئيس الوزارة أبي أحمد وفديغن وحي مدحوين إسماعيل غارسيين فرين أي كسيدين رئيس الوزارة أبي أحمد أو كسابسان دقالك كالصعودة ودنك إثيوبيا سودان دولاد السودان وحا أي كميد هايد ودامادة سيدة وين وصو تاغيري هلغن كي تي بي الف أي كوليجرين دولاد منجيستي بلسي hadda waxa ay muujinaysaa iyadu in ay taageersan tahay Abiy Ahmed waxa ay xirtay xadkii ay la lahayd Eritrea sida ay u muujisay walow la sheegayo in Sudan ay si hoose hub u soo seenayso TPLF dagaaladan ayaa ah wali kuwa soconaya iyadoo xaaladda Ethiopia markan loo yaabo Ethiopia oo dagaal soo kale looga baqayo in ay faraha geliso ayaa haddana waxaanan muuqan tanaasul oo sameenayo Abiy Ahmed isaga oo ku sii socda dagaalka xilli qasaare xoogan dagaalkaasi uu ka soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka federaalka Ethiopia waxa ay wacad ku mareen in dagaalkaasi ay awood ku soo afjari doonaan xitaa hadii la baabiyo inta badan askarta iyagu u dagaalamaysa halka TPLFna ay sheegeen in askari kooda ah inta uu nool yahay dagaalkaasi in uu socon doono isla markaana ay go'aansadeen in ciidanka federaalka ay weerarka soo qaadaya iyaga oo meeda in loo celiyo halkii laga keenay dhibaatada ugu badan hadda waxa ay haysataa gobolka Amhaarada oo si toos ah ula soo saftay ciidamada federaalka Ethiopia isaga oo ka faa'iideysanaya colaadii kala dhaxeysay TPLF iyo sidoo kale dhulka ay ka haystaan TPLF waxaana taasi ay keentay in TPLF gobolka Amhaarada iyaguna ay roob uga dhigan gantaalo waxaana ay ku garaaceen dhowr gantaal oo waxyeelo soo gaarsiisay Amhaarada sidoo kalena waxa ay dileen askar fara badan oo ka barbar dagaalamaya ciidanka dawladda federaalka ah ee Ethiopia askartii shalay la laayay ee lagu laayay magaalada Shire iyo sidoo kale magaalada Oxum waxa ugu badnaa ciidamada Amhaarada iyo sidoo kale kuwa loo yaqaan Liyu Booliska sidoo kale ciidankii maanta la dilay waxaa la sheegay in iyaguna ay qayb ka ahaayeen ciidamada Amhaarada kuwaas oo dagaalka si indha la'aan ah u soo galay ciidanka Amhaarada ee tababaran waxaa barbar socda Maleeshiyaad iyagu doonaya dagaalada in ay ka faa'iideystaan kuwaas oo Amhaara ah iyaguna waxa ay si habacsanaan ku soo galayaan dagaalka waana kuwa ugu badan oo qasaaraha uu soo gaarayo daawada aragtidaada ku aadan dagaaladan iyo sida ay ku kala muuqdaan qaybta hoose ee commentiga ayaa uga dhiiban kartaa barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka aad kala socoteen Marqaati TV waanaga inta inuu barnaamijkan mid lamida ku kulmin doono sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum wa rahmatullahi